ninkan iyo ninkii aan aqaanay calshaan ninkii hore oo ku jiray ee ninkan hadda wajigiisa noo furtay laba abay laba ayayba kala yihiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تقالي أستودوا هذا ملو بعدوك كجبتين وقدم بير مرلوات واني صلى وني أنا يا موسى ودجر أبو فانتين موسى حلا ده أصحابته أصحاب تقالي ملو استودوك توا سلام يا سلام كدي بحلا يا ما أنت حكيلك توا هاي قاورة مل أد أقرب هذا ماها مرة بنو في ديوجا إن وأد نقصي ليرة هذا مرة بنو أرين مهم أو ير عربنا هنا كهذا الله ذن هذا حأقول قل هنا كومنتي هذا هنا كومنتي هذا قروح ببدل أنا قصد حسين قفل بق حلا مرك في ديوجا أنا سوقت بناء قفل بكومنتي أو نوع أو سوقت بناء قفل بكومنتي جيت ده فكرة ده وحى أمسين وقصو هاللاي سامر كحاربنا هنا عايشة قا كومنتي هذا سوق هذا نو ده هذا كنت جفتي dad kommentidooda soo qaadanay way ina like tii share tii commentiga intaba aan oo saarta hadda waxa ugu gudagelayna commentiyada comment hal commenti muusa qaadanay hal commenti aanan qaadanay marka la socdo muusa aad ma bilaabaysaa muusa ana bilaabo ana bilaabaya madama ana bilaabayn waxal wax laga bilaabaa dhinacan midig sabahan laakiin midig ma han bidix waaye dhinacan laga bilaabayo xulba okay magana bilaabayn okay okay la bilaaw way hay كومنت غو هريا انا لي هي ما قفكو مغيسن وانا شي ويان واخو قران ولا الظاهر واخو قران ولا الظاهر وخوري وار نينكا قرخلو ايو اها ابوري لكن اسك قرنيي اسك قرنيي وار محادي ديسي اني غبد بدن كام سيران او سدا اي فريما كوغو سو ديريان اناد اناد كتتيد افراح اي شعيل عجيب يا وطن isha bil aadamka allah ay li kahayo amin amin walaalkay aad ba ma santaa thank you daahira allah wiilkaas daahira ugu qoran aad ay aad ma santaa hore u socda illa hamigina amir roman kasa hore cameraman cameramanka saaxibka ibra halkan ayaan ka salaamayaa waan in aad ku yaqaan ibra ka darba illa aad asaga video cameramanka cameraman waan camera waxaan ku gacantisa farta ka xiran wayan farta ka xiran wayan samarka xaleena asagana thank you ka salaamayaa bare cameraman farta ka xiran oo waxba laga qaban karin waaye insha Allah maalin un sawir waad iga qaadi bro ugu hore insha Allah walaal daahir walaal aanigaas aad iyo aad ku salaamayaa oo ka qaadni aad iyo aad ku salaamaynaa sidoo kale daahir aad iyo aad u mahadsan tahay commentigaada quruxda badan commentiga xiga had u sii gudagelinaa faanteen gabadhan waxa ugu qoran Maryan Runa ugu qoran ceydaaday Masha Allah ifraax ina been noo sheegtay baan mooday Masha Allah dumashi bah ku jecel ku soo biir aa lagu dheeyeen faanteen Masha Allah Maryan Run Maryan Run ma mahadsan tahay walaal shaqali ay waan ku dhawahay bahay jecel aan shaqana dhawahay aad iyo aad commentiga xiga qabso waayahay commentiga xiga waxa weeyaan Hanaan Hanaan baa la gabadhan laba magacay isku darsatay Hanaan Hanaan gabadhan waxay tahay TikTok baa lagu hayay oo macnaheedu TikTok ayay la socotaa gabadhani ha waxa qasashay nin reebor baa weeyaan bayri Allah waxa gabadha soo socota wallahi billah ha reebor ma taamiyay aad reebor ma kan aad iyo aad ku soo wareej walaal mobile halkan aad baa aad iyo aad baa salaamaya reebor ma koofidii uu horeysay tiri oo kiyaalihii ku sii xigay caawa maskiya la maraya ee tiri ma baatay Masha Allah inta soo kaftay mooya walaashay macaan wax kale ma ku xigay walaalo walaashay macaan ee dhaaday waa idin jeclahay waa idin jeclahay ee dhaaday from Kenya shaati ma ku daraa waa wareer koofidii maskii surwaalkii shaati ma ku daraa kiyaalkii
ku dara maxaa shaatiga najmanuura aad ayaa u maadsantaa baa comment tii xiga qaado oo maadsantahay walaalo aad aan ku salaamayna comment tii xiga waxa weyn Halima Queen Halima Queen ay Halima Queen aa ugu qoran Halima Queen baa qoran laakiin ma uu ka illa ma hal ha uu ka illa miisa loo dhaafay ha ka khaldan yaade war nasiib la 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 ما شاء الله قرح لي حليم كوين لي دونكن ويا انا هذا انا ما دونك شو هذا ما دوه هدا مرون بايمان دونتا حليم كوين ادي ااد او ماغسنتا بايو امانتا ايغلا كور دحداي ادي ااد او ماغسنتا هاي جوانا وحا او قران سودو عبد القادر او قران وحي دحداي دي ماشي دغر معنو وا اسكينت اي كوغو دحدا عاوا لكن موسى نقاناي ما هاني mid kale baa nagu noqotay ee kugu tiray Muuse aan qaanaba tii walaal Muuse aan qaanay ma isbedelay abana waxaan u maleeyaa isbedelka muxuu yahay isbedelku waxa weeyaan ha markii hore jiima qaan jiray okay laakiin aad jiimka ka dhaafay ha marka taas ka keenay safrax jicilkeeda san ka dhigay maya maya jicilkeeda kullu waa jicilahay inday jicil saas loo noqonayo nafta laga baxay ee saas baad aan jicilkeeda u san ka dhigin ma baa jicilba cameraman bas gali marka tiim ka dhaafay laakiin tiim ku soo noqonaya insha Allah taala insha Allah aan gabadhan waxa ugu qoran hayaan aadan waxay tiri ifraax wiilka maxaa wajiga uga furtay ay tiri gabadhan waxay su'aal bay weydiisay ifraax wiilka maxaa wajiga uga furtay Soomaali lama qancin karo wallahi baritana waxa kale ay sheegayaan bay tiri soo fiirso waxaan qaar baa waalida qaata u saaran bay tiri een marka inaan qadciso ha isku dayin dumashina nagu salaan ma sha Allah qurux loo waaye allah ku ma sha Allah ma sha Allah raya aad aad nagu salaan walaashay qurux loo manay mi wala yamaanay doona waxa ugu qoran rawda abdi ugu qoran waxay tiri ma sha Allah wiil qurux badan wiil qurux bad qurux bad qurux baad noo keentay tiray waayay nala kaftamaya haye wiilkan waa reer wqooy adigana reer konfur ma sha Allah guleysta oo guri yaa maxay tiray oo guri guleysta gulesh guleysta oo guri kumidooba af Soomaaliga yade waxaan noqonay qurban joog baan noqonay af Soomaaliga deewba naga sii qararaya yaa marka ma sha Allah aad iyo aad amaadsan tahay insha Allah waa guleysan doona yaa waxaan noqon doonaa dad hal meel ka soo wada jeeda insha Allah maalin uu way dhici doonta soo marka dad badan oo waxay u heystaan xiriirkan inuu yahay kaftan ama kala kicis wax kaftan la dhaho ama kala kicis la dhaho ma jirto een qof aan xiriir naga dhaxeynina anayba sharaf xumo ii tahay inaan meesha asoo fadhiisiyo because waa khalad iska daa idinka xitaa familkayga is yaqaanaan een masha Allah is barteen soo marka waxaan leenahay Muuse soo dhaweeya aad dibaashigina digir macno waaye ma fahanteen yaa inta saaq si baxaan commentiga waaye hay commentiga xiga eh gabadhan waxa la raadinayaa Asma Habi iyadoo waxa jiray quruxdan baad qarinaysay quruxdan baad qarinaysay ma tiyaash quruxdan ee uu su'aalaysi yaa walaal yaabar ma sha Allah ma santa walaasha Asma Habi quruxdan baad qarinay laakiin hadda wadi ka yaqaan ay quruxdan ayaa qarinay aragaas haa ay qosolaysa quruux la qarnaa ma arkay walaal iyo diita oo dhistay mashiga dad comment ga arkay in uu yahay qurux badan Ibrahim quruux baan qarinay laakiin hadda oo ka saar arka aa video ga aad u noogu dheeraaday asxaabta qaliga ah kowdan waxa uu qoran aaliye cudoon aa ugu qoran laakiin commentigan kaliyad meesha soo bixinay dad badan oo waxa arkay commentiyo noocan ah soo bixinaya arkay oo soo falcelinayo
gabadhan hadda waxay leedahay ninkan iyo ninkii aan aqaanay calshaan ninkii hore oo ku jiray ee ninkan aan hadda wajigiisa noo furtay laba ayayba kala yihiin ba ma fahantay marka ninkii hore uu weynaayay tiri laakiin kan caato waay ee taagantaa ma fahanteen marka abaa macaan waxa ku leeyahay ninkan waa ninkii hore aan nin kale maanan keenin waa ninkii aawada taqaaneen jiimu qaadi jiray jiimkii uunbuu iska dhaafay markii uu kow YouTube-ka oo xitaa lahjad uu ila sameynayay si fiican u soo fiiriya waa isla asagii laakiin markaas uu xoog weynaa uu dhisnaa hadda laakiin asagii dhan wuxuu noqday markaas geed talaal oo bihi ka dhamaada camal oo noqday waxaasna waxa keenayo jiimkiisi jiimkii oo faraha ka qaaday een waxyaalo badan ay isbedeleen insha Allah laakiin jiimka bishaan oo bilaabi doona isbedelna bishaan arki doontaan een dad badan waxa arkay commentiyada noocaana am commentiyadaas ah een no soo qoraya arkeenay een wiilkan waa wiilkii aad taqaaneen ama hore aad u aragteen qof kale ma aha qof kale oo wajigiisa ah inaa soo qabta aanay fura ma aha wuu caatoobay waa run waayo sidii hore uu ahaa ee sida hadda uu yahay farq weyn aad u dhaxeeyay ma fahanteen marka waxaan rajaynayaa inaan ka jahil baxdeen een commentigaas aan igu la yaab ka badnaa fiidiyowgana aad oo noogu dheeraaday fiidiyowgaana tim xaleedaha muse wallahi ilaa asxaabta taadi aad ina saamaaneen ay een amaano qarno saamaaneen qarno xiray qarno caatadaada wax ka sheegoya wax ka sheegayaan ba jirkiiga wax ka sheegayaan ayaa ninkii ninkan ba ma ahaa ninkii hore ninkan ba ma ahaa hal mar ma tusi kartaa gacantaada gacan jeem soo martay inay ahayd in kale ma tusi kartaa ahay ma waradid otas ninkan isbeddel yaraa ku imaaday insha Allah laakiin isbeddeli doonaa hadda waxyaalo badan oo qorsheysan een coachna waaye een muddo badan oo gymka uu wade insha Allah haday fiidiyowga aad noogu dheeraaday fiidiyowga xiginta kulmeenna xaliga si tagayna saasiyo nabadgelyo bye bye.